meeshaan soomaaliyeedu annagu aan deriska nahay oo koonfurta gaalkacyo ilaa waqooyiga wabigaas shabeellaha hoose jooga xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya, waxaan leeyahay ninkan odaga ahi iyo maamulkiisa meesha jooga ininku dhex degan yahay wax maalin bayna haysta baad ujeedaan. Aad baar fariisan weydeen, maqaashi aa ka cabbi weydeen, caruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadii lagu qarxinaayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaa. anagu ilaahay axamdigiisa nabad baanu ku jegnaa, dalool soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, population kale ku dhow baanu degannahay. waxa ka dhacaa ma jira, way dhicaan waddan weeyeho, wax kasta waa dhici karaa marmar, way dhicaan jidantiyaal iyo dagaalo iyo wax, waa iska dhacaan. laakiin meel nabad lagu wada maraa ayaanu degannahay. nimaan xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin, oo aan ceelasha biyaha gaari karin, oo aan balca tegi karin, inuu diyaarad ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiya, naga hor dhaqaajiya. oo waxaad samaysaan haddaa qalcin ka dhaana qalciya waddadii cabdullaahi maray mariya, haddii kale waddo kale haddaba haysaana mariya. soomaali ma hogaamin ka dhee, innagaa isu imaana wax tashanaynaane, halkan wufud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkan ku wax tashanaynaane.